Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. walaalaha Soomaaliyeed qiimaha iyo karaamada leh waan idin salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan ku guda jirnay akhrinta buuggii labaad ee 4000 Essential English Words. Waxaan ka bilaabaynaa maanta Allah subxaanahu wa tacaala hadduu raali ka noqdaa cutubka afaraad ee page-ka 26aad. Alaaba sida caadiga ahayd cutub walba waxaana lagu siin jiray 20 eray. 20ka eray page-ka markaasi ugu horeeyna 10 eray ay noogu xusan, page-ka xigana waxaa noogu xusan 10 kale. saasay waxay ku tahay markaasi 20 si la mid ah. markaasi 20kaas eray waxaa soo raaca su'aalo ayaa soo raaca. su'aalahaas waxaa weli kasii dambeeyo cashir ah markaas sheekadaasoo lagu soo dhex lifaaqay 20ka eray oo aan nala baray. sheekadaas waxaa kasii dambeeya su'aalo. intaas ayaan guda geli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu idmaa. cutubka afaraad ayaan ka bilaabaynaan dhahnay page-ka 26aad. ereyga 20ka maanta cutubkana lagu siiyey waxaa horkacaya jest waa xabadka ayaa waxaa la yirahdaa the jest waxaa leeyahay qeexitaanka is the front part waa qeybta ugu horeyso of the person's body jirka markaasi qofka under the neck qorta hoostiisa. tusaale waxaa leeyahay the water biyuhu in the lake ee ku jira warta waxay ahayn as height kuwa markaasi aad markaasi u sareeya as my just sida xabadkeyga u sareeya. sida markaasi xabadkeyga uu uga sareeyo jirka intiisa kale oo ugu soo baxsan yahay ayuu markaasi biyuhuna waxay ugu soo baxsanaayeen ayuu yiri warta. ereyga xiga waa confidence kalsooni waa ku kalsoon confidence. waxaa leeyahay marka qeexitaanka if you have a confidence haddii aad leedahay markaasi kalsooni about something aad shay ku kalsoon tahay you are sure waxaad hubtaa of it shaygaas waad hubtaa. confidence sidaas ayaa la yiraahdaa. tusaalaha waxaa leeyahay markaas I have confidence waxaan markaasi kalsooni ku qabaa that markaasi I did well on the test inaan si fiican aan u qabtay tijaabadeedii mise imtixaankii si fiican inaan u sameeyey oo casharadii aan ka soo jawaabay ayaan kalsooni ku qabaa ayuu yiri. ereyga xiga waa consequence waa natiijo wax aad qabatay wixii ka soo baxay ayaa natiijo la yiraahdaa. waxaa leeyahay ereygani qeexitaankiisa consequence natiijada is a result waa natiijo of choice ee doorasho or ama action ficil aad samaysa wixii ka dhashay cawaaqibka ka dhashtay ayaa waxaa la yiraahdaa consequence natiijo la yiraahdaa. ama doorasho laba shay aad kala dooratay inaad markaasi arday ahaatay inaadan noqonin natiijadii ka dhalatay ayaa consequence la yiraahdaa. actionko kale inaad noqotaa markaasi qof degan iyo qof markaasi xun natiijadii ka dhalatay consequence ay noqonaysaa. dagaal hadaad samaysaa natiijadii ka dhashatay consequence ay noqonaysaa. consequence waa natiijo marka. qeexitaanka waan aragnay. tusaale waxaa leeyahay consequence natiijada of missing my bus baska iga tagay natiijadiisa I had to found another way to work waxaan helay markaasi hab kale aan ku shaqaysan karo. ereyga xiga waa disaster waa musiibo mise aafo. disaster waa musiibo mise aafo. disaster musiibada is a really bad waa shay xun ayaa leeyahay that happiness ay dhacda. disaster musiibadu is a really bad thing waa shay xaqiiqdii xun that happiness ay dhacda. tusaalaha waxaa leeyahay markaasi when a car crashed markuu gaari uu burburaa shil uu galaa it was a disaster waxay tahayba waa musiibo. ereyga xigaa waxa waaye dhib ama dhibid waaye. to disturb someone qof inaad dhibtaa means waxaa la jeeda to upset them qofkaas inaad ka careysiisaa mise aad ka xanaajisaa. tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the loud noise qaylada markaasi saxaxankiisa uu sareeyo disturbed me way dhibtay while I was working intaan shaqeynayay.
estimate waa qiyaasid ama qiyaas. estimate waa qiyaasid ama qiyaas. To estimate something inaad shay aad qiyaastaa means waxaa la jeedaa to make inaad sameyso gas qiyaas about it shaygaas aad qiyaastaa. The boy wiilka tusaalihii waaye estimated wuxuu qiyaasay that in markaasi he was one inuu yahay mid kamid a meter atall inuu yahay markaasi dhererkiisu 1 mitir inuu yahay ayuu wiilkii u qiyaasay. ereyga xiga waa honor sharfid ama sharaf waaye. honor waa sharfid ama sharaf waaye. qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi when you honor people markaad markaasi aad qadarisaa mise aad sharaftaa dadku or things shay aad markaasi sharaftaa you show waxaa tustay respect qadarin for them shaygaas ayaa qadarintiisa soo bandhigtay ama markaasi dadkaas ayaa qadarisay waayahay shay qadarin ma yeelan karaa waa yeelan karaa shay dhismahoo kale haddaan kasoo qaadno masaajidka qadarin uu kaaga baahan yahay marka thin oo noqonaya shayga sidaas waxaa loo soo geliyay shay. tusaalaha waxaa leeyahay markaasi I honor waan sharfaa oo waan qadariyaa my science teacher macalinkeyga sayniska waan qadariyaa by working hard in class markaasi si markaasi u shaqeeyo howlkarna ka ah fasalka gudihiisa. macalinkeyga sayniska waan qadariyaa anigoo u shaqeynaya ayaa liir markaasi si howlkar ah fasalka gudihiisa. embrace ereyga xiga waa embrace waa ka helid ama la dhicid inaad shay ka heshaa ama aad qof ka heshaa ayaa waxaa la yiraahdaa embrace. to embrace someone inaad qof ka heshaa ama aad la dhacdaa means waxaa la jeeda to make that person proud inaad qofkaas aad ku faanta. embrace yacni tusaalaha waxaa leeyahay he was able wuxuu awood u yeelan karay to embrace inuu markaasi ka helaa dagaal gabadha with his new dance ciyaarteeda cusub inuu ka helo ayuu awooda ayaa la yiri. ereyga xigaa waa marathonka waa ciyaar markaasi orod ah inta badanaa la orda markaasi 26 mayl ayaa la ordaa. ciyaartaas orodka ayaa marathon la yiraahdaa oo inta badanaa marathonkaas ayaa markaasi ereygan lagu magac daray. marathon waxaa leeyahay markaasi qeexitaanka is a very long foot race waa tartan lugta ah oo dheer just over misna ka badan 42 kilometer 42 kilometers 42 kilometer ka dheer waa markaasi orotan laga soo bilaabayo markaasi meel misna ku dhamaada meel kale taasoo lagu ordaa markaasi wada dheer ee kamid ah magaaladaasi ayaa marathon la yiraahdaa. waxaa leeyahay tusaale I run a marathon waxaan orday orodka marathonka loogu magac daray and now haddana my legs lugaheyga are tired way daalan yihiin. narrow ereyga waa narrow ciriiri ah when something markii shay is a narrow u yahay ciriiri id shaygaas is a very thin aad buu wuxuu u yahay markaasi xuut u yahay. erey tusaalaha waxaa leedahay bridge buundadu is too narrow aad ayay ciriiri ugu ahayd for a car wixii ciriiri ku ahayd gawaarida to drive over in lagu kor wadaa ciriiri ayay ku ahayd. waxaan u gudbaynaa beejka markaasi 27aad ayaan u gudbaynaa. waxaase noogu qoran cutubkeeni maanta 10kii ereyna lagu siinayay 20 ereyna lagu siinayay 10 kamid ayaa halkaasi noogu qoran. ereyga ugu horeeya waxa waaye markaasi waxa waaye waa bale waa midabka baraxa ah ayaa bale la yiraahdaa. bale waa midabka baraxa ah ayaa bale la yiraahdaa. when something markii shay is a bale u yimid markaasi midabka baraxa it shaygaasi does not have ma haysto a bright color midab markaasi ifayo ma haysto tusaale waxaa leedahay galis skin gabadha maqaarkeedu waxa ay very pale mid markaasi aad u ah midab barax aad u ah waaye. ereyga xiga waxa may rough khaliif ah waa
angel canayn waa meesha angel canayn misne taaga ah oo kala sareyso ayaa rough la yiraahdaa qeexitaanka waxaa leeyahay when something markii shay is rough oo yaa meel qalaf ah it shaygaas is not even ma aha or smooth ma aha mid markaasi siman ma aha oo jilcan tusaale waxaa leeyahay the rough ground dhulka markaasi khaliifka ah hurt my feet ayaa lugaha iga dhaawacay dhul isku toosan ma ahayno dhinacna taag dhinacna god ayuu ahaa satisfy waa raaligelin ama ka farxin labadaba waa la yiraahdaa ka farxin iyo markaasi raaligelin baa la yiraahdaa to satisfy someone qof inaad ka farxisaa means waxaa la jeeda to make them happy inaad farxad gelisaa qofkaasi tusaale waxaa leeyahay it will satisfy my teacher it iyadu will satisfy my teacher macalinkayga ayay farxad gelinaysaa ama raali gelinaysaa if I finish haddii aan dhameeyo all my homework shaqadayda guriga haddii aan wada dhameeyo macalinkayga ayay markaasi farxad gelinaysaa scream waa cabaadid ama qaylo scream cabaadid ama qaylo to scream qeexitaanka waxaa leeyahay to scream means waxaa lala jeedaa to make a loud noise inaad sameyso qayli saro with your mouth afkaaga aad ku sameyso ayaa scream cabaad la yiraahdaa tusaale waxaa leeyahay dagaal gabadha soo waxay aragtay isbeedar caaro and screamed wayna cabaaday ama way qayliday sensitive dareen leh waa when something markii shay or when someone markii qof or something is shay is sensitive oo yaa mid dareen leh they are easily hurt xasaasi ah si fudud ayaa markaasi loo dhaawici karaa ay leeyahay markaasi tusaale waxaa leeyahay my teeth ilkaygu are sensitive way dareen leeyihiin to cold things waxyaabaha markaasi qabow way u dareen leeyihiin ayuu leeyahay ereyga xiga waa shade waa har the shade harka is a dark area waa goob markaasi mugdi ah taasoo something shay makes uu sameeya when markii it block uu geedaamiyo dasan qoraxda markuu block gareeyo ama markaasi qoraxda uu joojiyaa ayaa waxaa la yiraahdaa shade ka markaas uu sameysmaa tusaale waxaa leeyahay markaa it was hot outside banaanku waxa ay ahayd kuleel ayay ahayd soo sidaa darteed the boy wiilka sat in the shade waxa uu fariistay markaasi hooska of the tree geedka ayuu fariistay waayahay ereyga xiga waa supplement dhamaystir supplement waa dhamaystir to supplement something shay inaad dhamaystaa is to add something waa inaad ku dartaa shay else to it a good way hab fiican aad ugu dartaa tusaale waxaa leeyahay supplements wuxuu dhamaystiray his diet qudaartiisii ama markaas raashinkiisii diet waa raashine ayuu dhamaystiray with fresh fruit wuxuuna ku dhamaystiray khudrad fresh oo cusub ayuu ku dhamaystiray terror waxa waaye argagaxid taanka waxaa leeyahay markaasi when someone markii qof feels uu dareemaa terror argagax uu dareemaa they qofkaasi askared uu cabaqayo cabsi ayaa gashay tusaale waxaa leeyahay markaasi I felt waxaan dareemay a sense of terror dareen markaasi waxaan dareemay ee uu leeyahay markaasi argagax when the tiger chased me markuu usoo bursaday markaasi shabeelku waxaan dareemay dareen markaasi argagax ayaan dareemay threat ereyga xiga waxaa maaska waa threat waa hanjabaad ama goodi ayaa waxaa la yiraahdaa threat a threat goodiga ama hanjabaadka waxaa leeyahay something waa shay bad xun taasoo may happen laga yaabay inay dhacaan tusaalaha waxaa leeyahay due to the dark clouds iyadoo loo sababeynaa markaasi daruuraha madow there was waxaa jiray a threat of a bad storm hanjabaad ama markaasi goodi markaasi duufaan ama dabaylo marka waxaa leeyahay iyadoo loo sababeynayo daruuraha madow waxaa jiray goodi ama markaasi hanjabaad inay jiraan dabaylo ama markaasi duufaan xun ereyga xiga oo ugu dambeeya waxaa waa victim ay la yiraahdaa victim waa dhibane
victim waa dhibane. A victim waxaa leeyahay a person waa qof that kaasoo had something bad happen to him, wax xuni qof ay ku dhaceen ayaa dhibane loogu magac daray. ereygaas ayaa ugu dambeeyay 20 ero maanta lagu baray markaas cutubkaasi afraad. waxaan u gudbaynaa page 28aad. waxaan ugu qoran walaalahayga aan jeclahay oo Soomaaliyeed su'aalo ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliyo page 28aad ilaa page 29aad. waxaan u gudbaynaa page 30aad ayaan u gudbaynaa. page 30aad waxaan ugu qoran alaaba cashirkaasoo markaasi ah sheeko ah. sheekadaasoo lagu dhaxlifaaqay 20 erey. sababta loogu soo dhaxlifaaqayna wax kale ma waa in sare loogu qaado miskor loogu qaado markaas fahamkeena. sheekadan waxaa loogu magac daray The Deer and His Image. The Deer and His Image. deeradii ama deerkii iyo markaas muuqaalkiisa. A deer told himself, deero ayaa wuxuu u sheegay lafsadiisa, everyday maalin walba u sheegaa, I'm the most handsome deer, waxaan ahay deerada ugu quruxda badan in the forest, keenta ugu quruxan ayaan ahay Eulia. My largest habit-kayga markaasi ballaadhan is a symbol, wuxuu calaamad u yahay of my power, awoodeyda ayuu calaamad u yahay. And my beautiful horns, geesaygan qurqurxani, embrace wuxuu cajabgelinayaa ama ka helaya markaasi other animals, xayawaanada kale. But laakiin he did not like, isaga muusan jeclayn, his legs, lugihiisa isaga muusan jeclayn, and hooves, iyo weliba qoobabkiisana muusan jeclayn. My legs, lugahayga, are narrow, waa cariiri, and my hooves, qoobabkayguna, are ajli waa ay xun yihiin. They do not satisfy me, ima raali gelinayaan ayuu yiri, ama markaasi ima farxad gelinayaan ayuu yiri labadooduba. One day maalin, the deerkii wuxuu arkay a big dog, ay weyn ayuu arkay. The deerkiina made some noise, wuxuu sameeyay qaylo, and disturbed wuxuuna dhibay the dog, eygii ayuu dhibay. The dog, eygii woke up, waa uu soo toosay. eygii markaasi lagu dhibay qaylida ayaa soo toosay ilaa the dog, eygii woke up, waa uu soo toosay, and Jason wuxuuna raacdaystay him, deeradii ayuu raacdaystay. The deertii felt terror, wuxuu dareemay argagax ayuu dareemay. He screamed, wuu cabaaday marka, waa uu qayliyay. He did not want Musa rabin to be a victim, inuu noqdo dhibane, inuu noqdo Musa rabin. So he ran into the forest, keenta ayuu ku orday. deerta ayaa la sheegayaa. His strong legs, lugihiisaan awoodda leh, helped him, ayaa ka caawiyay deertii run fast, inuu si markaasi dheereey u ordaa. His bell, midabkiisa madaxa markaasi baraxa ah, midabkiisa baraxa ah ayaa brown ayuu ahay liyiri. Hooves were hard, sidoo kale qoobtiisana waa ay adkaayeen. So they were not sensitive, maysan dareen gelinaynin. To rough, mise xasaasi maysan u ahayn, to the rough rocks, dhagaxaanta markaasi qilifka ah. However, si walba ha noqoto, his horns, markaasi geesihiisa got catch in a branches, geesihii dhaadheeraa uu lahaa markaasi waxaa qabsada liyiri, laamaha geedaha ayaa qabsaday. His horns, geesihiisii got catch waxaa qabsaday in a branches, geedihii forest, keenta uu ku dhex ordayay, geedihii ayaa qabsaday ee leeya. Slowing him, taasoo sababtay inuu slow ay ka dhigaan, inay gaabiyaan, ay soo yareeyaan markaasi him down, socodkii iyo xawligii uu ku socday inay soo gaabiyaan ayay keeneen, maadaama markaasi geesihiisii ay geed ay qabsadeen. His largest habitkiisii ballaadhnaana could not fit, muusan markaasi ku habbooneen. Between thick trees, geedaha dhumaca yaryar, yacni geedaha isu dhadhow, xabadkiisana maysan dhex mari karin waa yani. A deer, deeradii
estimated waxay qiyaastay that iminkaasi he ran for an hour hal sac inuu ordayo ayay qiyaastay. He felt wuxuu dareemay daarti wuxuu dareemay like he was running a marathon in uu ordayo basida markaasi tartanka orodada amal inuu ordayo ayuu qiyaasay. In the end gabagabadii daarti escaped waxay ka baxsatay the threat waxay ka baxsatay markaasi hanjabaadii mise goodii oo waxay ka baxsatay of the dog ee eegi. He said in the shade of a tree waxa uu iska fariistay daarti waxay fariisatay har hoostiisa ay geed hoostiisa oo har ay iska fariistay. Shade waa har geedka harkiisa ay iska fariisatay. That was almost disaster taasi waxay ahayd markaasi inta badanaa musiibo. I almost did not escape it ani inta badanaa kaliya kumaanan soo baxsanin. wuxuu leeyahay markaasi kaliya kumaanan soo baxsanin aniga because maxaa yeelay of my justice and horn geesahayga iyo markaasi xabadkayga kaliya kumaan soo baxsanin uu yiri. My legs lugayga and hooves iyo markaasi qoobatayda ayaa saved me ayaa i badbaadiyay. As a consequence natiijadan the deeradii learned waxay baratay to honor inay sharafto his first legs lugaheeda hore inay sharafto ayay ogaatay and have confidence misna ku kalsoonaato in his strong hooves iyo markaasi qabataheeda xoog leh inay ku kalsoonaato ayay ogaatay. Pretty things waxyaabaha qurxani only supplementary kaliya ma dhameystiraan important things waxyaabaha markaasi muhiimka ah. He thought ayuu daartii ku markaasi fikray yani waxa uu la jeedaa kaliya waxyaabaha qurxan oo anaga isleenahay ayaa wax kale oo muhiimka dhameystiro aan isleenahay kaliya ma dhameystiraane waxyaabaha xunna marbay dhameystirayaan waxyaabaha muhiimka sidaas uu la jeedaa. waayahay walaalahayga Soomaaliyeed qiimaha karaamada iyo sharafta leh halkaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa cutubkii 4 ayaan ku soo gabagabaynaynaa. waxaa ku xiga page-ka xiga waa su'aalo ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliyo waxaad markaasi awoodana soo xali waxaad awoodi weysid isla xalinayna Allah subhanahu wa ta'ala oo ilma halkaas ayaan ku soo ekeynayna maanta. salaamullaahi calaykum.